munaasabadda lagu qabtay degmada dharkiin leh ee gobolka banaadir ayaa ujeedadeedu waxay ahayd mid lagu dhagax dhigayay dhismaha xarunta waaxda shanaad ee degmada dharkiin leh iyo MCH la doonayo in hooyada iyo dhallaanka degmadaasi loogu adeego gudoomiyaha gobolka banaadir xubna ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka gobolka banaadir kan degmada dharkiin leh iyo senator samsam daahir maxamuud oo ka mid a golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda dhagaxdhigga xarunta waaxda shanaad ee degmadaasi guhaad sheekh xasan gudoomiyaha maamulka degmada dharkiin leh ee gobolka banaadir iyo senator samsam daahir maxamuud ayaa ka hadlay dhismahaasi iyo muhiimadda ay leedahay hirgelinta MCH ka hooyada iyo dhallaanka loogu adeegayo runtii mudane gudoomiye waxaa maanta aad ugu faraxsannahay in aad noo dhagax dhigto xarunta waaxda shanaad oo dhowaan aad magacowday waxay ka mid tahay waaxyaha ugu waaweyn degmada dharkiin leh horey afar waaxay u lahayd laakiin waaxdan ugu yar ayaa hadda u muuqata waaxda ugu weyn inay tahay oo wax soo korayso oo dhismayso oo goofna leh deegaan markuu xafiisyo yeesho oo iskuulo yeesho oo caafimaad yeesho kadib uu maaragtay horumarkiisa ay ku xiran tahay marka in gudoomiyaha gobolka banaadir uu ka shaqeeyo horumarka gobolka banaadir oo beeska u ah shacabkan gobolkan 3 milyan iyo dhoorka ku nool hadday waxbarasho ahaan lahayd hadda waxaana loo sheegay MCH sidoo kale in la dhagax dhigaayo oo waaxdan ay leedahay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa ugu dambayntii munaasabadda ka hadlay isagoo bogaadiyey howlaha noocan oo kale ah ee gudoomiyaasha degmooyinka ay ka qabanayaan xarumaha maamulka degmooyinka gobolka banaadir runtii kawagoday waa deegaan cusub magac ahaan ma cusba oo waa macruuf laakiin deegaameynteeda ayaa cusub bulshadu halkan ayay ku soo badatay baahi ayaa timid marka bulshadan hadday ahaan lahayd maamulkii hadday ahaan lahayd MCH hadday ahaan lahayd goobo waxbarasho baahida bulshada si looga jawaabo ayaa waaxdan loo soo magacaabay maamul ka tirsan maamulka dharkiin leh maamulka kadib wuxuu suurageliyey maamulka iyo bulshada oo iskaashaday inay keenaan goobo dan guud ah oo ay ka mid tahay xaruntii maamulka waaxda waxaan rajaynaynaa marka maamulka waaxda markay keeneen waxay kaloo keeneen xaruntii MCH-ka oo runtii shacab aad dhalinyar u ah oo haween iyo caruur u badan ay ku nool yihiin dhinaca kale gudoomiyaha gobolka banaadir iyo mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay nadaafad lagu sameeyey goob qashinka lagu aruuriyo oo ku taala degmada wadajir ee gobolka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir uu ku dadaali doono sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda magaalada muqdisho maanta waa meel aan ishu ka naxayn daafta ku haysa wadada jasiire loo aado kana soo horjeeda badweynta hindiya dhanka quraadhacna ay ku yaaliin guryihii jasiira real estate marka haddaad quraadhac fiirisana waa jasiira real estate oo bilicdiisa iyo cara guduudkiisa leh haddaad qoraxsoobax aad fiirisana waa badweynta indiya oo labadaba ay ishaadu ku dhacayso waxaan doonaynaa inaan meel kasta oo gobolka banaadir ah sidaan iyo kasii fiican aan u arkaysiino cumar maxamed soomana universal tv muqdisho